kulanti wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xulashada daljir. Waa maalin Khamiis ah 5th May 2022. Magacaygu waa Axmed Maxamed. Qodobadaan idin ku hayna waxaa ka mid ah: Axmed Garaash oo sheegay inuu xilalka ka qaaday 3 ka mid ah xisirada Puntland, haddaba maxay ka dhigan tahay falanqeynayaan idin hayna? Anigu aad tahdiil la yahay horta qaldan jiray waxa weeye labada mas'uul. Mas'uulka ka yimid labada mas'uul mas'uulid baa saarnay oo mas'uuliyaddaas oo ah in ay wada shaqayn yeeshaan. Hadalhaynta dhoofinta dhirta oo weli ka taagan Puntland iyo shacabka oo ka hadlay. Waxa weeye aad iyo aad bay maxay dhirtan goynteedii in la xaalufiyay wax dagaalka u fiicanaha. Dee waxaan leeyahay talaabo sharciga laga qaado dadka sharciga lala siigsado. Aad iyo aadna looga wacyigeliyaanay dhirta inay roobkii guga oo ka da'ay meelo ka mid ah dalka. Qodobadaas iyo weliba xubintii sixirka iyo suuqa ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo deeqladan inoo soo koobaysa. Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu magacaabay xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland. War saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa boggiisa rasmiga ah ee Facebook uu ku leeyahay waxa lagu daabacay in xilka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali, halka wasiirka amniga loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Bakiin. Sidoo kale Cabdirasaaq Mire Xasan ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa horey u sameeyey magacaabis kala duwan, hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo ku sheegay sharci darro. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu amray inaan la dhaqan gelin wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo uu ka wado ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo uu sheegay inuu u tartamayo kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu soo dhaweeyay xubnaha qabanqaabada gudiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha ayaa la shaqayn doona kuwa ay soo magacaabayaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxana ay sii dooran doonaan gudoomiyaha cusub. Kadib waxaa la filayaa inay shaaciyaan shuruudaha iyo jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee bishan gudaheeda ka dhici doona magaalada Muqdisho. Madaxa Midowga Yurub ayaa waxa uu daaha ka qaaday tallaabooyin cusub oo lagu ciqaabayo dalka Ruushka, iyadoo ay ku dhawaaqday qorshayaal cusub oo lagu joojinayo iibka saliidda ceeriin ee dalka Ruushka muddo 6 bilood ah, iyadoo la joojinayo dhammaan sanadkan in dalalka Midowga Yurub ay shidaalka ka iibsadaan dalka Ruushka. Cunaqabateyna tan cusub ayaa u baahan in xubnaha Midowga Yurub ay si dhammaystiran ay isugu raacaan. War ka soo baxay xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerar ururka Al-Shabaab ay la beegsadeen saldhig ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Eelbaraf ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal ka soo baxay xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa loogu tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi. Ugu dambeyntiina, hay'adda u xilsaaran la socodka dhacdooyinka dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in dalka Mareykanku uu Ukraine siinayo ilaa 16 diyaaradood oo nooca sida qumaatiga u kaca ah. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa ku wargelisay Kongareska Mareykanka in sanadkan ay damacsan yihiin in la siiyo dowladda Ukraine 5 ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ruushku uu sameeyey, kuwaas oo lagu dayactirayo xarumo ku yaal dalka Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay aqbashay bishii Maarij 12-keedii qodobada ku xusan hanaanka difaaca ee xeesha dheer, sida lagu sheegay
warbixin saddex bilood ah oo uu qoray kormeeraha gaarka ah ee dib u dhiska dalka Afghanistan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada daljirna waa iga inta aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada daljir oo dhammaystiran iyo Hawa Axmed Haw. Mahadsanid deeqa Hagaag. أين كبروني مدحوين كحيقين كبنت لان أحمد علمي اسمان قراش أيا وريقته وصو ساري وحاو كوشيغين وحلال كاقاضي وزير ردن ماليادة حسن شراب قال أرمها قدها محمد عبد الرحمن دبر عدي وليوه وزير كأمنيه عبد السمد قلان أرنتنا يا كسو بيق ميسا يدو أحمد قراش هوري وريقتوين وصو ساري أي رقان كان نقون واعين كدب مركي أي كب يديدين قار كميدا حبنه حلكاس لغا قاذي مدحوينة بنت لان سعيد عبدالله الدني ايا هورا وشيغي ان ايسان داقان غالا هين وريك توكست او وسيو سارو مدحوينة كوحيقين كبنت لان احمد قراش اهنا كسيمها مدحوينة خلاف كود حيا مدحوينة ايا كوحيقين كبنت لان ايا مالين بمالين تكدن بيسا سيكور ليا ايادا او مدحوين الدني او كمشقل سنية هاي ولوله دورشو haddaba maxay kaga duwan tahay tii hore u dhaqan kali weeyday xilka qaadista uu xalay sameeyay Axmed Karaash professor Cabdisalaam Ciise Salwe oo falanqeeyay arrimaha siyaasadda geeska ayaa waxa wax ka weydiisay wariyaha deeqladan runtii arinta ayada ah aniga qof ahaan iyo sida kale wax buuntaan iyo Soomaalidu markii la yahdo runtii aad baa looga aragsanayay ma aha magacaabista kaliya waxaan anigu doon ahaan taabanaya xiriirka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa gaar ahaan u taabanayo aad moodo inay ka mas-uul tahay magacaabista uu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Karaash anigu aad tahdiin la yidhaahdo horta qaladka jira waxa weeye labada mas-uul mas-uulda ka yihiin labada mas-uul mas-uulid baa saarnay oo mas-uuliyaddaasoo ah in ay wada shaqayn yeeshaan wada shaqayntaasoo wax alla wixii shaqo ah ilaa inta muddo badan ba soo socotay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenyaal badan baa jiray si kastaa soo qabtay si kastaa noqoto wax cilada weyn ma dhicin tanse waxaad moodaa mid aada u hooseysa oo dhib ah anigu haddaan afka ku dhufto gaar ahaan dhinacna waxaan arkayaa ii muuqata is-afgaraashubaagooda in ay salka ku hayso waa marka ugu horreysa madaxweyne Faasiil Cabdullaahi Dani oo xamar u aaday inuu madaxweyne ka noqdo cilada ugu weyn hoosta waxa weeye haddee doonista madaxweynenimo uu raadinayaa cilad weyn bay ku tahay arrintan iyada ah mala qaba inuu giryayo ma ahayn ilaa uu xaliyo say wax ka dhexaya sida igu maqaala ah mas-uuliyad ka horreysa jirtay la magacaabay wasiirada kasoo koo hadda laftigeeda muxuu ahaa mudane xamkaad laftigiisa wuxuu magacaabay agaasimayaal oo soose agaasimayaashaas uu magacaabay ayaa madaxweynuhu soo hadlay wuxuu yidhi wax ka jira ma jiraan waxa keliya laysugu jawaabaya waxa weeye waa media la isticmaalaya social media wasaa afka gaxag marka labada mas-uulaani waxaan qabaa waa sida u qaldaya waayo marka ugu horreysa adigu mas-uul makaa tahay ummaddaasi inaad ku cidowdo ma aha waa horta qodob kale waxaa jira dastuuriya dad badan baa dhegaystay oo aan maqlay waxaa la xusaa madaxweyne xaq u leeyahay inuu madaxweyne doorasho doono waa sax xaq u leeyahay waa aadi kaa meeshu doono doorasho soomaaliya qarankii wuxuu ka qeyb gali karaa fadalka laakiin cidankiisa waxa weeye waxaa matala la isticmaalaa cabdullaahi allaahu xasee cabdullaahi yuusuf xilligii madaxweynenima aadayay inuu galo han cabdixaashaa marka madaxweyne ku-xigeen ahaa doorashada marku galay cabdullaahi madaxweyne noqday maxaa cabdixaashaa la wareegay allahu naxariisto labadooda lama cajiib baa maxaa cabdixaashaa laakiin wuxuu aanin cajiibo superman buu ahaa marka iyada wax sharci horta xeer dastuur maba usoo lahayn buntaan marka dadka xusayaa dhahaya dastuur ma jiri dastuur waliyaan taariikhdi baa loo shaacay haddasa dastuur baa yaal sida marka madaxweynuhu ka baxo xuduudda buntaan maaha soomaaliya automatical waxa mas-uul ka ah kaash baa kaa isagaa xilku saaran yahay wax alla wixii hadday khatar tahay hadday hoog tahay hadday mataalita tahay isaga ka mas-uul inuu fuliyo madaxweynuhu marka uu xamar ka joogaa ama koo bixin karama oonkan waxba yeeli karo horta taalka inoo dhig waa gartay laakiin wareegtooyinka uu soo saaray Karaash ilaa 23 agaasimeyaal baa uu sheegay inuu magacaabay madaxweynuhu waa ka biyadiiday
إن إلى حد أنا ما أرجنا إن حلال لك لا وريجي أو ولي وشقينا يا نجاسمي إيش سوما؟ مشكلة ده وفيري وماش خلق عن رأي الحصوي. حمتكاش ما حمتكاش فرت أود ولا مسؤول دفاع على المركز أود كمسؤول. حدي لا بس دولة يا مركز دفاع جري. حدي واحد صوب لعان يا كمالية. طول جري يا كشقينية. لكن حمتكاش نفسي سو حد حد كيسو لافيا. وحالة كان هي خبصوا ولا خبتل أنا ولا ماذا مسؤول بكل مقام إذا دار يلا لا ولا مسؤول بكلين قال كنا واحد أرسل يعني شدة اللي أنا وقفنا دفاع مني ناش أعرف أنا شو حوي يا واقرت إن بروفيسور إن سيدا ودكتور هاي مدحين الدنيا مركو كبح هاي إن مجال هذا جرو وحمر كسعودي إن كراش إن جرون كيلا وكسي دوي أو أم ببحيسو كقيب أها ما لا أرن كرا خلاف كإسقى إيو وين صائف بحاي وحاو بلاوضي مركي مدحوينه وإسقى حمر كرا وريكتو ينكسو صار تواحد الشقى يسوما مشكلة أنتها اللي يابا قاطع إسقى عبدالله دل وحمر تولها أبل وصوما شماع قالت قالت كو صحوي داني وحطرانيا قالت مستمانيا وصولت بيساء نفسك موانا كتنا كرا أحمد كاشا سلو كل قدم اقتبايا بدأي كلا شو أفضل ستوس بأهيد من حلوني من حلوني صلوي أنا وح يقول مقالة أهبالنت وبحية قرضة قبل شهر كورس وحواء سوى سعودين وحبا حد من يلبس صومري وايو لابقى فوضو اسكو حولا اسكشنا أك عبدولي لا يتوغي فرو لا يجري انتاس وحوا اسخبريين وهو صعبا وغلا لاشتابني حسن يشي هو صعبا وحل السنين وحايا عمي قيد جلي محايا ما سوارون غالي لو سوارون سالا أنا ما حنقبا مركب مسؤولي الدن وعلد لماذا مسؤول مسؤول كاء فلا وحانو كلتها يا كداية دلك سلاح عرضا ويا أمان كما قتل بات جليسان بلا حوينه وطفل رمحوها مغنشو أدنا كدا سوى عبد حبي كروب تحي أدوه خرقينات الشرح دي قارن كي سوماليات قولي قاقي انتبا كان أولية سلو كان أحب كاسو حاليهاي أنا توجي ووحان وكنت خطوطورك مسؤوليات باتين دلكا يا أمان كشقاي أدجيه قار كمدة إن وسيرد وجسري ذلك إن حلكي هات ومحشاجين وكقاضي إن مدحينه هنا هراء جاسمياش بوجديدي مركا أنت سوق بنيس هات ها حلا إسمق أبقى بنيس خلاص سدي وكيري مدحون عبد الله سيد عبد الله الدني وكديري وديريا أمر بون صدريا أنا وحن قبل حكت لي مدحون كبدا كاري قبل كصانو doorashada waqtiga Allah gaarsiyo gurigaaga dabba ku leeyo waxaan qabaa inuu soo laabto aan ka soo tiisana arinta uu qaboojiyo soo yimaadaan waxaan faawisir la bedelina la toojiyo marka suubtaadaan staff gaartaan hatta soo saax saax waxaan noqoto inuu ku laabto soo aha keenay ku laabto Muqdisho doorashada si gaar ah fiican waayo sumcadiisa way dilaysaa suubtiisana kale yado dari Saciid Cabdullaahi Dili habad bay ku tahay ciib boosasa lagu eedeenay inuu tibbe ku taay kastoo de xal helayo nabad doonay istimaay wax soo galgalayno taas alxamdulillaah ay wa qabooji taas waa ku masay sayad abdul hadri inkastoo ibtin horis marka aan waxaan oranayaa isma qabanayso waxa ka dhana hadduu wax soo dir doona ka baqay inuu soo diro sayad abdul hadri maxweynu waxa ka baqay inuu soo diro yahay wax ka jira midan socon mayso waa gisay waxa socon wayday xamdada waxa ka mid ay kala tooda mas'uuliyadda tartii wasiirada la magacaabi hadda la casilay بس هو مسؤول على الخليج لانه ليه قلت يا ماشي من تحت فوق ما هي سلام دولا ما قالنا يو وينفلونس ولا يهين حوار الخليج لك عن تخايا ابتدى كان كأيه وحنا ولا بل أريد قبول جيه وحنا ولا تلم هل السوي ما هلا قبول جيه بروفيسور أقول ضم بينتي إن ضد بدنا سياسيين بنتلان كم ده وحقي أمسيه إن دولة فدرال كأي لوك كل هذا هاي أنت بنتلان هاتن إشكو عكرنانتن أو أي إن مدحوين الدنيا ما دام وواحد بدنا كسور كذي ندم كدولة فدرال كهاتن إن مدحوينا وقت بشر الماضي إن قدام مرين بنتلان أنت هسي محاكي شرب أسلاه والله هلا هو أنا أقول كشجع هو جدا إيك وأضعف لما مكة واحد كقول عن إن مدخل أيش واجتة farmaajo walgu eedeeya meelo badan oo dalka ka saaba leeyahay wasiirru soo diray oo madqala dalkii maartii goboladii iyo wixii waa lagu eedeeya anigu wax qiimo igu fadhido waxaana waa biciifnimada mas'uuliyinta inta aan joogta ka mas'uula sidoo kale dalka waxa ka dhacan dowlad goboladeed koobka dhan waa lagu sameeyaa waa jirtaa anigu taayada had jirto yeen jirin wax macna ila ma yeelmas
وحما أنت مسؤول كأعلى بات اللوي الحوينها يوم الحوين يا كمسؤولة فرماجها كائن ودلق وحكاية مالا السعيد عبد الدينيم الحوين هو نمبر ون بور نغولية سلو كالي نمبر ون كالوحا نغولية الكلية الحوينة وزيرا السلو كالي مالك يان مالا اللغة تالقريد وشكل غشكين ضعيف نوضع قال هذا أدوك الدونتو على كمسؤولة حتى سيد عبد الدينيم حملة آلية وارد ووقع وحيني تشاك هم كدوني مكدو أوجي هاي وقال ذلك واحد شنو كلام مرك على بكرة غاي وح مجا عارم فوقها وسيرة مجا وح مجا عارم أجر سميال صاب وفير طب كان إيه يانا يانا ما تصدق إنه إنه عقله صح صار وين اللي هو وين وين ما كان نكلا يا الكاش مسؤولين مسؤولين تو مجا عارم كم مجا عارم هاي نقطة لا ومتسوس صوت حلو كحمدنا ودول الشعبي مرك وكل وزير وقيم حامل حوينها وقطعه وسفرت كول وبروتوكول عادي يا مدحونا ممكن تجي ممكن إماريو قف كسر تجيك وزير لا تجي أبغى حتى على من سجان وبروتوكول كبير مك على أنت إلى أدى الواجب كا فرماجو تأكل أبو أتيس أكل ياي لكن وح هذا هو شان يلا لو صار يكعلو وح ما تقال لما شو يمارس بعرف لهم عليه هذا وح كم السؤال فرماجو دون أو صار خصوصا بالعسائل هيك كسوه ها بروفيسور سلوى وح أول رميي داخل لدن إذا ما كنت سنقوى إثيوبيا أو كسوغان قبل كده أي أوحى قرح مينو يوير توصل لغولة إكتاي إنتا وده حيصدق موين كاللوغ يدولو قبل كده إذا مدن أوكي مدينة إثيوبيا أي أوحى يكوشه نعيين ديك مدى لوغ وحاناه كلان يدق البنيسي لبقى راح لغولة إكتاي تولادا شاتولو قبل كده قبتو غيال أي أوحى ورباهين توشيغين إن قرحا سكدب وحيغي دقال توس oo dhexmaray ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab balse war lagama helin wali khasaaraha ka dhashay Al-Shabaab ayaa sheegtay dhankeeda mas'uuliyadda qarxyadaasi waxayna sheegeen in mid ka mid ah qarxyadu ay haleeleen gaar ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka gudo ayaan wali ka hadlin weerarkaasi hase yeeshee dhowr jeer ayaa ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen wadada xiriirisa luuq iyo waliba dowlad xogayaha kooda qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiga ciidamada midowga Afrika ADMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeelada Dhexe ay ku sugnayeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi xogayaha guud waxa uu taxsi tiiraanyo u diray qoysaskii iyo dadkii laga laayay baal sidoo oo kale waxa uu taxsi u diray dawladda iyo shacabka Burundi waxaana uu rajeeyay caafimaad degdeg ah inta ku dhaawacantay sidaas waxa lagu sheegay warsaxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay wali barnaamijka xulashada dal jireed degaysanaysan dhigaystayaal roobkii guga ayaa waxa uu ka urtay meelo badan oo dalka ah meelaha uu ka daay saacadii ugu dambeeyay waxa kamida gobolka Cayn deegaanka hoos yimaada degmada Buuhoodle hadaba qaar kamida dadka ku sugan deegaanadaasi uu roobku sidoo wanaagsan uga daay aadna loogu qabowsaday ayaa waxay la hadleen warbaahinta dal jir bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin ilaa waqti mahadle marka hore marka koowaad dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in roobka nimcada Ilaahay shubay in lagu mahadnaqo oo kulliiba abaaraha iyo kulaylka iyo rafaadka dadku way ka dacwoodaan hadda Ilaahay way mar walba u jecsay laakiin nimcada Ilaahay misqaanteeda in khayrkeeda Ilaahay na siiyo oo wixii sharci Ilaahay laga dhigo waa dadka ugu jecelna balidana roobka roob aan ba helay waa buuxaan hadda biyahan waa biyihii roobka kasoo jabay halka oo kuwa biyo maraya alxamdulillaahi rabbil caalamiin markii hadda abaarta tahay oo la baaqi lahaa waxa loo lahaa duu kuwa abaar haddana waxa weeye nimcad ilaahay baan ku xamdiyeenaa ilaahay baan muhadaas kale meeshu waa shangale ee barwaaqadiisu waxa weeye waa aragtaa ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baan muhadaas hagaag dhigaystayaal wali waxa deegaanada Puntland ka taagan hadal haynta ka dhalatay dhoofinta iyo waliba jarista dhirta gaar ahaan geedka loo yaqaan quwaaxa kaasoo dawladda Puntland ay sheegtay in ay soo qabteen qaar ka mid ah dadku eedaysan dhoofinta dhirtaasi
هذا بقارك من الشعب كبنس لنا ياك هاد لو حين الشيخين إن أدو حينهين لبعض ذلوا هيو درتا نحاق داية درتي هذا نسكت جرنا حولي وبابا أيان طلب ما إنا إنا دعايو نحاق داية درتوا درتا نكون على هاي إنا بيرانو محاق داية تبع دل كان يدد كان با أطرنو حاق داية بيرانو وفي عينهين ملك دادك محاق لاترين يا ولا لها يوم نغل بجو إمقليا وحنا يا درتا أنا ومحاق داية بيرانو ومحاقو داي نفسي عيدا انو ارغنو ودست سيدي حلقة داي دست دفشة داي شرايا لوقوين ايو حلقة داي اللي ايه خمتا يا ولا وحالينا دي هرتي سيحي اللي شونا عدك بابل اسكيوش راع بحكينا ووضن كي دايين الله وحيا اللي ايو مارتي دي درتي اللي داق عالمو مارتي حالو في قرد انا مفتي عنا مركة وحان ليه وساردون اينا ايادو الى اللي سوي ايو ايقونا اي طلابة شرعي على قادان ليه دسكا وايو حوليه بدي ميلي هرتدان معان تحتامة بها يستان عبارة دك بابل اسكيوش راع ee waxa weey aad iyo aad bay waxaan tirsan deen goynteed iyo in la xaalufiyay wax deegaanka u fiicanaha de waxaan leeyahay talaabo sax ah laga qaado ka sharciga hala tiigsado aad iyo aadna looga wacyi galiyaan ee dhirta inay nabaad guuno wada hadda nabaad guur buu iska jira abaar xun baaqi jira marka waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo ilaaliyo dadka talaabo sharci ah laga qaado in cabdi xakiin horta aanu burtina waan maqlayay in dad lagu qaqabtay oo lagu xiray iray soo jareen in anigu la dirta in أنا فعلا إله هاي تقدرت كي حولها يولي بتجان كباي إله هاي والله صعدا نجرب راح بشيء ده وانك أركي ملا بدنو نحارف تجان وكشيرة مركا أنا وهذا تجان كأكو سمعنا عبد حكيم تزارع وكل مركا صقعته فوق كأي درس توجي ده تا مركا تجان كلام كله هاي حتي بيت وعيراته بقول بأي كده مركا روب كوا أبارة تقدر بلقى وغم قاي هاي oo abaar way sa dhacaanin deegaanka kama dhacaanin marka waxa la dirtu de waxa la hayaa anfaco in sida xoolo ay ku nool yihiin sida in ugaarta oo kale in dadka marka in la xaalufiyo deegaanka maaha in waxa marka ay wasaaradda looga baahiyo iyada laftigeeda wasaaradda deegaanka inay u dhumin dalasho meeshii wax ka socdaa baay la socoto dadka deegaanka laftigooda iyaga waxa looga baahan yahay inay deegaankooda dhaqaaleystaanin way ogyihiin dirtu waxa ay dulka u leedahay iyo waliba deeduunyada iyo dadkaba marka dadkaas anigu waxaan ku cambaareynayaa in iyagu ay dalkooda ay ka leexsan yihiin qaybina ay dadkii dulki xaalufinayso qaybina ay u jeedo ay ka aamusan tahay marka waxaan leeyahay dadkaasi hal marsiyo sharciga ay ka qabto wasaaradda caafimaadka ayaan arin cafwan ee wasaaradda deegaanka aad iyo aad marka saasaan leeyahay cabdi xakiin waana idin salaamayaa raadiyo daljir dadkii burland aniga ma aqaan meel dhiiggooda lagu miiray meel qalbigooda lagu dilmaba garanaa markaa taa ka soo noqdo waxaan aad u dhaliilayaa dowladda annaga laba wasiirba ma lihin aan leenaa laba wasiirba waa nalagu magacaabaleg laba wasiir aad noogu shaqeynaa oo wasiirka beeraha iyo wasiirka warsaatiinka waana labada ugu miimsan oo dadka horumarkooda gacanta ku hay markaan ku soo diray wasiirka saddexaad ee maaliyadda inuu soo laayo waada ka maqan yahay booskiis marka aniga waxaan dhilahaa iyo wasiirka aan xitaa ganacsiga sidoo kale tol marka anigu waxaan dhihilaa dadka reer burtinla hadeer iidaha markii iidaha gobollo badan ayaa dhalinyarta la waaninaya oo wax mooda khamriga inuu wadan kusoo fara badanaa iskaba daaba dalka ogaanshadiisii marka waxa waa dhirtu waa muhiim roobka waa inoo keenaysa abaaraha iyo dayaca qabnay dadkeena si u dayacayn aan cidna u maqnaan ceelna u qabnayn dadku way u jeedaan marka waxaan leeyahay gabadhii hadda hadlaysa in dhegeysana ee reer burtinla koobshaa iguma sii halka oo shiin ka sii walaale in aliyaal inta damiir kale iyo suciinta de suciinta iskuma jiraan suciinta daacadda baadi garab istaagay sidaa dadal jiro kale oo warkiina soo daay shacabkana soo gaadsa amana aan fikradeena ka dhiiban marka waxaan leeyahay horaa loo socdaa laakiin Puntland waxa waaye siyaasiyiinteeda iyo madaxdii hore wax soo qabatay iyo intii caqliga leh iyo deeda xaddan dal jiro aan leeyahay gardibaabeyn baaba lagu sameeyay maxay tahay insha Allah gacmaha la isqabsan doona wax badan bay dal jir badbaad dadku sanno oga warcabadeed baa lahaan jirna in introol madaxweynuhu ah maashi kaliya socod jirto xadda dal jir oo socofiinteeda ay garbaha bortooyin ku qaaday oo u dhabar qadeegan marka waxaan leeyahay dhammaan agaasimiyaashooda gobollada iyo anaada boosaasaan jooga kala agaasimiyaha uu nagu istibiyaa waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado horena loo socdo dalkana laga shaqeeya caafimaadka iyo beeraha iyo wax walba dhirtan islaas ugu xirnaalan ee ganacsi waxa waa maalinba barnaamijka nolosha soo bandhigo laay walaalow horta ayaan darre weyn baan haysta waxa Soomaaliya dadka la yiraado ka dhamaaday qadiyadii
iyo wadaniyadnimadii wax kasta oo maxay tahay dawladdu haday gaabiso haddii uu shacab qadiyad leh oo wadaniyad leh oo damiirkiisu shaqaynayo uu wadanka ku nool yahay dhibaatooyinka qaarkood ma dhaceen marka shacabka soomaaliyeed bangi male lacag soomaaliyeed male waxa ay ku nool yihiin waa xoolaha geedkii sare oo ama la harsanayay ama la nacfisanayay markay dhameeyeen hadda waxaan maqlayaa geed quwaaxi in la rarayo oo u soo dhay ay u soo dhigteen dad wadankiisa damiir leh wadaniyad leh wadankiisa raba inuu saxaaraha iyo dabeylaha fooraha ah geeda uu ku talaali karo hela baa arrintaa ka dambeeya soomaalida ayna u adeegsadeen soomaalida laguma aqoonin inay caabaqaato noqdaan laakiin waayadan waxaa soo baxday inay caabaqaato noqdeen inay calooshooda maalina dhaafsadeen ciidoodii hooyo oo hodanka ahayd inay damiirkii dadnimo iyo wadaniyadnimo iyo qadiyadii ay iibsadeen ay ka dhammaatay maxay tahay nacfigu wuu dhammaanayaa laakiin deegaankaagu ma dhammaanayo wadankana adaa iskale wadankaagu ma dhammaanayo ma guurayo meesha kama tegayo sidaad wadankaaga u horumarin lahayd inaad ku fakartay ahayd ma ahan inaad nin wadankiisa dhisaya aad u damayso dhirtaada u rarto ood jaada saxaaraha iyo ciidacaadka duulaya adigu iskaga celi maxay tahay waa ayaan dara fac weyn oo taa soomaalida maxay tahay dadka dowladdiyada waxaan sharaf kale waxaan ku boorinayaa oo aan farayaa waxbay mar qabtaan wixii marba maxay tahay lasoo saarayaa go-aamo wixii marba laga howlgelayaa loo wada istaagaan leh walaale macaana waa idin salaamayaa ilaahay dadka soomaaliyeed tawfiiqda ha waafajiyo dalkiisa iyo wadaniyadiisa iyo qabiyadiisana ilaahay hagaag haatan dhinaca iyo dowlad deegaanka qaar ka mid a jahliyadaha kasoo jeeda dowlad deegaanka soomaalida oo la hadlay warbaahinta daljir ayaa waxay ka hadleen isbedel ka dhacay dowlad deegaanka isbedelkaas waxaa ka mid ahaa munaasibadii aynu soo dhaafnay ee ciidulfidriga iyadoo si aan hore looga oogi jirin ciidda munaasibadda ciidda looga oogay magaalada jigjiga iyo deegaanada hoos yimaada jabar diyaxi ayaa wareystay qaar ka mida jahliyadaha kasoo jeeda dowlad deegaanka sidan ayayna uga hadleen waxaan leeyahay ciiddan ciidii hore waxay uga duwan tahay si waxaa lagu ciidayay bilaa cabsiyo bilaa walwala ciidii hore waxaa lagu ciidi jiray siroo cabsi ay ku dheehan tahay bulshada aan ka aragnay khadkana inta ay isku soo wada baxeen ciidii hore maanaan ku arag inay intaan la-eg soo baxdo waa mid aada loogu aan ugu hambalyeynno maasha allah aan leenahay ilaahay ciidan iyo ciidaha kaleba ay nagu gaarsiiyo farxad iyo bashoos iyo barwaaqo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cabdicasiis mukhtaar cumar oo jooga waddanka jarmalka su-aalahaas aad i weydiisay jamartii yaxye haddii aan dib ugu soo laabto waddankii aragtidaada maxaa iska bedelay sidee loo ciiday horta taas waxaan ku horeynayaa insha allah su-aasha hore ee ah waddankii nacamtii sida looga ciiday aragti ahaan waddankii sida looga ciiday horta dadna waa ciideen dadna ma ciidin dee sida ay noola muuqato waayo dad fara badan oo abaaruhu saameeyeen baa jira iyo dad fara badan oo danyara way ka siman yihiin may faantay wax allaale waxay soo gudbiyaan oo shacabkaas nacamtii wax isbedela oo dowladdu samayso waxa weeyaan xagga nabadgelyada oo dadka macna darada laiskaga xidhi jiray unbaa adiga aada u yaraatay laakiin haddana walow way jirtaa oo isbedelka waddanka ka dhacay isbedelka waddanka ka dhacay horta annaga marka la yidhaahdo qoomiyadaha kale aada iyo aada baan uga fiicannahay oo waayo ka soomaali ahaan dadkeenu nabadgeliya inay iska dareemeen boqolkiiba sideetan aada baan aanu dareemaynaa waa walaalkaayo walaalka lama ilmaadeer iyo laba walaaloo isdilaya weyaan ka qumaadaha joogii ka laanta hawada joogii ka seeraandhi jooga iyo ka sheekh nuur ciise joogii ka jibriga jooga ayardega jooga ka jaraaqata jooga iyo ka jaamacadda degan iyo kaa dudaydi degan intuba waxa weeyaan dad walaalaha wada dhashay dhallinyarada waxaan leeyahay dib iskugu laabta weliba dhallinyarada aimika kacaanka ah anagu waqtigeyga waan soo marnay maasha allah magacyadood ma soo koobi karo mid uma sheegi karo dhammaantood kuyo isku duuban waxaana idin leeyahay anigoo xasan cabdi daahira ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciidan ciiddeeda ilaahay bashbash iyo barwaaqaan nagu gaarsiiyo
waxa weeye deegaanka isbeddel weyn baa ka dhacay, gaar especially weliba maxaa la dhahaa weliba waddanka oo dhan. Marka la eego dhinaca islaamka, maasha allah aad baa ugu faraxsanahay. waxa weeye muslimiintu aad bay wanaagsan yihiin Ethiopia, aad baa maxaa la dhahaa waxawaaye imikay janis u haystaan. sida laysugu soo baxay ciidda waxa weeye maxaa la dhahaa jigjiga, dirabaa, arisawaa, maasha allah aad baa u soo dhoweynaya. waxa weeyaan isbeddel wanaagsan baan ku arkaa dhinaca islaamka. kuleto aniga maxamed ahaan saan u arko ciidahan iyo ciidihii ka horreeyey, waxaan u markaa labo system oo difference ayaa joogay. systemka horena sida u shaqayn jiray waa la wada ogaa, oo de cabduriska iyo wixii jiray waa la wada ogaa. dadkan adactiry adaptiry ku noqdeen arrintaas, hase ahaatee hadda waxaan aragnaa oo noo muuqata asagooba joog ahaan, inkastoo fikir aan ka aaminsanayn qallafsan dowladda hadda jirta ee mustafa uu hogaaminayo, madaxweyne mustafa, aan dib u raacnay inay tahay macnaha dowlad aad iyo aad u naxariis badan. as a matter of fact, inay shacabkan ay ka muuqato ay ku naaloonayaan macnaha farxad iyo rereen san dareemayno aanu ka aragno, inkastaan anugu waddanka aanan imaan, aan jeclaa laakiin inaan imaado inshaallah, aan jeclaa ciidaha dambe inaan ku ciido. hagaag, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada dal jira. anoo xaawa axmed maxamed ah ayaa idinla socodsiinayay.